Anderi, ma cabirta warka kiilo ma warartay makataba war la weeyay horta maxad ka heshaa ma dumar balo safarta warageeda wala duu dhamaad nin walba nafta rag warami baan arkaa dumar aamusan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان walaalahayga Soomaaliyeed inta beeshkayga ku xiranay inta magaca Soomaali weyn ay ku weynto ila wadaaga. bacda salaan qiimeeyo qaaya mudan walaalayaal maanta waxaan ii hayaa qodob dhagaha dhukagan soo daadan doono. qodob waxaan ii hayaa fajac iyo laab hur aad ka qaadi doontiin anakoo dhammaan Soomaali weyn haddaan nahay fajac gelin doonta. qodob anaka dhan hur nagu haya qodob oo ku saabsan yahay cudur laga bogsaday 30 sano yaa 30 sano laga bogsaday abaar iyo balaayo dhan laga qaaday yaa halaag ilaahay lagala kulmay inay maantay dawladii Soomaaliya iska badbaabay cid kale dawladeeni Soomaaliya iyo CID-geeni Soomaaliya anaka taaganay qabiil walba baan ahaane oo 4.5 lagu taagay maanta inaan dhahno cadaalad dariyaan kala kulanay maanta inaan dhahno cadaaladna ma siinin. Allahu akbar ogtihiin walaalayaal aad la socoteen kiiskii marxuumadii Allah u naxariistay walaashayna ahayd Xamdi aad ogeedeen oo cadaalada loo suubinayay oo gobol maamulaadkii Galmudug qaasata magaaladii Cadaado laga soo dhoofiyay wiilkii la soo qabtay eedeysanaha ahaa oo dowladda federaalka gacanta loo soo galiyay la yiri dambi baaris lagu sameeyay CID maanta inay ehelkii iyo qaraabadii gabadhii Xamdi Allah u naxariistay dambina way ka maleegantay oo dambi kuma lahe intay meel soo istaagaan ay ku ashtakoodaan maanta ruux dhintay ayaan ka rabnaa hunguri inta anaka aan doonayno ruuxi dhintay maysa fiirinayaane ilaahay ka cabsasho meesha ma jirtee odayaal intay calooshu balaartay dhuuntii hungurigii qaaday saan ognahay Soomaaliyay waa kuwa dalka kala dhaliilayahay waa kuwa nabadda diidan waa kuwa musuqmaasuq u horkacay dhalinteena hadeer soo baxaysa ay ku ashtakoonayaan maanta CID hadii wixii laga soo saaray iyo dawladda federaalka anaka kuma qanacsanine waxaan doonaynaa cadaalad aan anaka dhaba u jeexanay haddaan taas heli weynana iyo intaan ka harabno cidaan ka heli weynana dilaaya noqonaynaayo qabiil la isku dagaalaya qabiil al isku dagaalaya nabadna jiri dooni maysa bal fasirta adinka walaalayaal nololna jiri maysa leeyihiin. bismillaahir rahmaanir rahiim meeshaan miyaana ka jirin dadka qabsada miyaasan ka jirin saqiirkooda haddii qalad ku dhawaaqo waa yeelkooda ka qabsada. cadaaladii ka dhamaatay caasimadii Muqdisho waxay la ololayso waa waxyaalaha caynkan oo kala waxay la gamaarayso waa waxyaalaha caynkan oo kala walaalayaal Soomaaliyeed ilaahay toobadkeen ha jiro yar dhageysta odayaashii iyo ehelkii marxuumadii Allah u naxariistay dhimatay waxay soo jeediyeen baraha bulshada qabtay habeenkii dadkii la soo qabtay oo 6 qofood la soo xiray loona soo xiray inay adeegsanayaal yihiin hay'adda dambi baarista waxa ka dhacday in subaxdii dadkii dambi markii la soo baaray waxa oo baaritaan la soo sameeyay ka dambe la yiri waa waxba dhiman baaritaanku waa sii dhiman yahay ee dadka dhibanayaasha ah iska baxaano guryahooda ha aadaan intaas markay dhacday dadkina aan doonayn inaan duurka iska aadno waxaan nagala soo wacay maxkamadda gobolka waxaan naloo sheegay gabadhii dadkii ayaga ahay oo eedeysnaay in horgeyn maxkamadeed la sameeyay maxkamad markii wax la horgeynayana dadka dhibanayaasha inay tagaan waay waxa ay aqbaan iyo wixii inay sheegtaan waay nasiib wanaag mas'uuleen ehelada gabadha kamid ah la kulanta sidaasan meeshaasan anagoo gebi ka lulana gebi oo nala aasay laba kamidana la deeyay dad xeer ilaalinta kamid oo hadeertan social media magacoodu yaalana ay maaragtay arintaas baawar ay ku deeyeen
iyo awoodda iyo shaatiga dowladnimada ay ku deeyeen kuwa kalena la day rabo ayaan halkaas kala jaan qaadnay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin hadda laftirkeeda oy xalay ugu dambaysa waxaan la soconnaa xildhibaanna dhowr gaaraayo iyo saraakiil salsare inay xalay joogeen si ay dhiyaan ognahay waana isdaba joog xilligii ilaa xilligan waxaan codsanaynaa arrintaas ayadaa haddii cadaalad la waayo nabadaa la weyha haddii nabad la waayana nololaa la weyha kuwa mas-uuliyiinta sheega ama hay-adaha garsoorka ee doonayaan raadkaas inay baabi'iyaan oo ay sii deelayaan nimankaas dembiilayaasha ah oo gacan ku dhiiglayaasha ah oo dhagar qabayaasha ah ee hoteelka inta ku qasbay gabar odayaashii oo diinta iyo dhaqanka intay ka fogaadeen tusaalihii dhalinta ay u lahaayeen iyo asluubtii badnaad gees mareen ku ashtakoonaya haddii aad dhagarqabayaasha dadka gocanku dhiiglaha ku tilmaamaya ehelkii wiilkii uu ka dhashay oo ayakana cadaaladii sugaya wiilkooda hadduu dembiila yahayna dembiga inay meesha ka soo baxdo inay lagu ciqaabo dembigiisa haddii uu dembilaan ahaynna cadaaladda ay tiraahdo ku qanacaya waxa dowladda federaalka iyo CID-ga ka soo baxa ayakoo ku qanacsan dadkaasoo shaabad gacanku dhiiglayaala lagu tilmaamay odayaashii hadalkii sii kordhinayo waxaa maskaxda bini'aadanka aan geli karina ku dhawaaqayo weliba hanjabaad culus u diraya ehelka inay layn doonaan ay aarsasho gudaa ay samayn doonaan hadday hadalay ku qanacsaneen dowladda federaalka Soomaaliya uga imaan waayo walaalayaal dhammaantiina ila dhagaysta bal asoo muuqaala aadanaan nahay bini aadan ayaan nahay dadka gabadheenna saas yeelay ama fasahaadda dalkan ku bilaabana daday ka dhasheen marka iyadoo fasahaadaba ay mataqaanahay waajib tahay in si guud loo qabto saddexdaas beri haddii dowladda laga waayo wax aan ku qanacno cadaalad aan ku qanacno haddii laga waayo 3 maalmood gudahood dadkay ka dhasheenna waa naqaan ayagina waa naqaanaa waa lees yaqaanaa lama kala dhuumo karo waa la og yahay gurigiina waa naqaanaa waxaasoo dhan waa la yaqaanaa laakiin mataqaanaa waa war sugaynaa inaan boobno ma rabno oon boobsiino ma rabno walaalayaal arkayseen odayaashan shaashadda waxay la soo tagay iimaan dari iyo inay ruux dhintay allahu raxmaan raaxiim jannadii firdaws allah ka waraabiye inay meeshaas quud qaadata u noqdaan oo dhiigga Soomaali meeshaas lagu qabo bismillaahi raxmaani raxiim ilaahayo waxaan ka baryaynaa dowladeena curatay inay dowlad adag noo noqoto ilaahay waxaan ka baryaynaa intayna dhibaataysan inay dhibaatada ilaahay ka qaado ilaahay waxaan ka baryaynaa intaynan muslimiinta oo rafaadsan dalkii hooyo ku rafaadsan inuu rafaadka ilaahay ka qaado ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhiigga dadka muslimiinta isku adeegsanaysa oo dulmiga ka shaqaysanaysa iimaankayga ilaahay inuu u sugo oo ilaahay uu hanuuniyaan ka baryaynaa dhammaantiina Soomaali idilay waxaan iiga tegay salaanta qiimaha iyo qaayaha badan duniya aakhiro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Angeriga ma cabirta warka kiilo ma weerartay maka dhabba war la weerartay horta maxad ka heshaa ma dumar bala sokortay warageeda walaadii wuu dhammaaday nin walbo nafta rag warrami baan arkaa dumar aamusan